نعيد وحوي كان أكله وحقو تلاقى لين مضحة يتي مهبا والرجل دمر نكان كنا قبل إنه تاس فرحنا والله مريكرا كان أكله ومضحة أكله كان و استغنى ساس أكله فرحة أيلا مريا فرو خاسي هاي كم وان تايم بيرد هن واسير أخسا مركز ساو مرسا ساو قبل مستحضبة وعسي مركز ساو قرر قرتين دو حلقو دري سيدك دقا وعصينا تمي انت صنعوا وين ما حي دادكو حلقا اي نتوقنو اي اقلبي دهان اما انتو ذا بدن او استعمالان حنها دبدا كيما دا هم لا يا دوي حنا كيف يدي سويني بحني او حتى شاء ولا وك مال ولا كو بدن يحي او كيف يدي سويني وي كسكو ان قروح حان لو استعمالو ايا سيدي قار كميد رير غراغي نبا اي هوراي نوغو سو شيغان او كاله جيدكن وحا او يحي دوو iyada oo culimada diinta iyo dadka yaqaana cilmiga isku dawaanta dhirtuba ay noo sheegeen in caleenta geedka cilaanka ee aynu xinaha u naqaana ay xanuun fara badan ka dawo tahay horta had iyo jeer waxa soo qorto culimada kutubta ayaa laga soo helaa xinaha geedkan dhir baa la raaciyaa dhirta la raaciyo qofka ilaa xina la soo qoro oo xinaha dhir geedka ku darida lama isticmaalo sidiisana de geedku waa geed qurxin ilaahay uu noogu soo dejiyay in dumarka isku qurxiyaan ragu xitaa haday marsadaan odayaasha waaweyn oo kale inay marsadaan waa u dow waxa weeye qof markuu cirro yeeshay inuu xinaa marsaa waa dow shariicaduna way ogoshay marka waxa weeye geedkan xinuhu waa geed ka mid ah dhaqamada ugu fiican waddankeena imika kasii dabar go'ay ee aan dadku aanay aqoon u lahayn inay ilaaliyaanba sida reer miyiga oo kale imika waxay u garaacaan geedaha adhiga u garaacaan hadday u garaacaanna waxa weeye geedkaasi si gooni loo ilaashadaa wanaagsan waayo culimada qaar xitaa waxay na yidhahdeen waxaaba ugu dawo badan xiidkiisoo kale sida xinaha oo kale xiidkiisoo kale dawooyin badan bay xitaa culimmadu isticmaalaan marka geedkaasi geed dhow maaha waxaa geedkaasun baa loo karinayaa xididkiisa kaasun baa la waraabinayaa wuu cadaya waa laga waayaa dabradii iyo cagooshii iyo wixii biyaha laga sugayay dawooyin kale lagu nuugay wayna soo mareen oo kaayaga oo cadha gashay baan ku dubay waa la xuqayaa wuxuu leeyahay kulayl aanad gacanta ku hayn karin markaad gacmaha xididkiisa soo qoodeed sidaa u mariso gacmahaas wuu ku haldinayaa habab kale oo dheeraada oo laftoodu manfac weyn leh ayaa looga faa'iidaystaa cidlaanka iyadoo geesta kalena waqtigan la joogo ay quruxdiisu soo jiidatay indhaha dalalka reer galbeedka sida uu xusayo khabiir axmed ibraahim bilxaqiiqatan geedkan caleentiisa ma aha waxyaabaa la isticmaalo caleentiisa maaragtay ubaxiisoo kale ubaxiisoo kale waxa weeye ubax aad iyo aad u udgoon buu leeyahay aad yaabaysid haddii imkaalka aad geed deerkaaga aad ku beeratid malayn maysid markuu ubaxiyo waxaad odhanaysaa meeshan iyo uduga iyo quruxdiisa waad yaabaysaa moogtay marka carabtu waxay samayn jirtay ubaxa intay gooyaan bay intaanay dee badhaadhahan iyo heleen ma garanaysaa maaragtay noloshan jalxaday isticmaali jireen oo biyaha ku shuban jireen ku qaboojisan jireen dabadna jalxadda ay biyuhu ugu jiraan bay ubaxa ku ridi jireen biyaha way safayn jireen isla markaana udgoon aada u layaab badan kelmadda ubaxa waxay yidhahdaan xanuun bay yidhahdaan magacankaasa carabid bay yidhahdaan isticmaalka xinuhu aada iyo aada buu sii kordhiyaa maaragtay adduunyada markaad eegtid dhulalka bariga ee muslimka ayuu ku badnaan jiray ma garanaysaa laakiin se dhulka galbeedka imika aada bay u isticmaalaan oo waxay ma garanaysaa ama maaragtay waxay gaaladu isticmaali jiray wax tattoo la yidhaahdo tattoo waxa weeye wax ay isku qorayaan oo aan weligood go'aynin waa aragtay baan filayaa ma garanaysaa jirkooda cad ma garanaysaa laakiin se cilaankii waxa weeye muddaad marsanaysaa waxay arkeen inuu convenient yahay ku habboon yahay cilaankaoo kale inaad marsatid noocyo dhowra ayaa loo qaybiyaa geedkan xinaha ah oo mid kastaaba qiimihiisa uu leeyahay iyadoo la sheegay ka dalkeennuna inuu kaga wanaagsan yahay xinaha waxa weeye saddex buu qaybsama xina sacaytari xina caadiya iyo isagoo isku wada xinaabu haddana saddex nooc kale yahay weliba keena waddankeenna ku yaalla ayaa ugu muhiimsan xinaha
دوق فرحته اللي هو حاوي هاي إن وسارد الدجان كسومالي لان أي قرشين يسوا إن سنة كستا أي مقالون كهرجيس كم تهاي أي وقى بسوق من نانجيت وعلانا أما بحناء سيقول كستا وغيران وهرتيسا وجبرو هل جيت وحناها أو بهيسا وحناها أقبه ومرك وجهر سكوت بولو نرسلي بنا كلنا وين هرجيسا نرسلي واحد خصوصا نيلاب بقول كنو جيت سنة كي أيون خصوصا ما خاصوا لور نوع قيس أنا بس هو بناضو لهذاك وحلاه عم بجالوركا عم بوحي لهم ذا وحنا قر شيء سن إن مشان كنا وجد لوجود درس سنة كان وعلانا ونوجود تلاقي الله ماله لو حنا أنا كرسيم بقارين كوابين وكر إن جري والبا عدي دير له أي كبير تجد أم بلا بجد سو وجا استعمالا فهم لو أيوة ما أرمان كسوق كسوي بسليين هل قاصورة قال كب الغرب ذي لغي أبين إن جنا طلعان إن وجو صهرو وحنا نكدي رجل إن درتاسي مركز ديار جرودو وحنا كسي دين دون إلى عدها ونضن صوت أنت عديد نايلس هدبا تاوده هانوغون ايا كتولان تايه محاينو سمين كرنا سي اي نوغا فايديسنو خيرات كدولكينا اي او كميدي هاي جيتكن علانكو اسلام مركاسينا اي نوغا مارانو حينها سمايسكا اي ديبادها لغسو واردو اي سند كستا اي نغا بحضو لعك ترابداني هاي دي تعب دي الا طبعو والله بيرو او ادلو غشقي داد كينا دي مفهانسينا وحلو بها الا فهانسي او دي قاب كلو بيري يدي maxayte aan horta loo sameeyay qaabkiide wax loo beerjiyay la faansiyay dadku la baro ayay u baahan yihiin waxaan soo jeedin lahaa hadii la ismaqliyo tala la iska qaadanayo xinaha dhuka kale laga keenay dhibaatooyin badan buu leeyahay tinder baa lagu soo daraa tinder kuna ugu gubaa carruurta maskaxda iyo wax yeelaya xinaha dhukina ka baxay aamina oo kurta oo marsada ayaan oran lahaa hadii laga maqliyo tala in xinaha sidiisaba loo ilaaliyo meel kasto uu ku yaalo amar hirmiyaha aadan amma dadkan magaalada haadan in la qadariyo geedkan la dabar goyno sidiisa loo ilaaliyo xina soo jeedina waxa weyn galaasteen horta waa muhiim wixii dalkaaga ka soo baxa inaad ku dhirato imigan asta badan haday galaasteen wishada isku mid inta keenayaan ay kuma kala ino sameeyaan shaqo badan oo lagayla dalkiina uu ka faa'iido leh marka waxaan soo jeedin lahaa in la ino keeno warshadii lagu farsameeyo warshada small waxa aad fudud weyn warshad lacag badan kulli kama galaas qofkii da shaqo oo lagayla asna faa'iido leh qofkii waxaan soo jeedinayaa waliba siiba ganacsatada intay hal warshado isku wada mid ay 20 in 30 in keenayaan warshado kala duwan oo sida ciilankaas oo kala ka faa'iideeya amba khayraadka dhulkeena oo kale sida magaalada istanbul oo kala ka faa'iideeyna keenana kala duwan warshadaha ayaan ku tirin lahaanu